munaasabadan buu qoran ehnaan kedar tan sidoo weyn la isugu soo dubariday isla markaana loo geemgimay una reebanay dhiirigelinta sidoo kale guddoonsiinta abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan qaybo ka mid ah shaqaale hoosaadka ka howlgala wasaaradda howlaha guud ee guryaynta somaliland oo shaqooyinka ay qaranka u igmanaayeen sidii la rabay bulshada ugu adeegay halkani waa mid ka mid ah howlka ka dhexbinaysan xayndaabka guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryaynta ku leedahay gudaha hargeysa halkaasi oo munaasabadda ay soo amireen kana qayb galeen wasiirka wasaaradda howlaha guud agaasimaha guud ee wasaaraddaasi guddoomiyahay adda shaqaalaha qaybo ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka wasaaraddan waxaana dhammaantood wejiyadooda laga dhexdhexan karay sida ay ugu faraxsayeen in mas-uuliyiintoodu ay guddoonsiiyaan abaalmarina ay mutaysteen waxaana halkaa barbilow ka hadlay qaybo ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaraddan waxaana si weyn u bogaadiyeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyaguna ku bogaadiyey sida ay ugu garab taaganyihiin gudashada shaqooyinkooda agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guryeynta ee gaadiidka somalilan mukhtaar maxamed cali ayaa dhankiisa hadalka la wareegay isagoona si weyn hoosta uga xariiqay inuu ku faraxsan yahay in qaybo ka mid a shaqaalihii sidii la rabay shaqadooda u qabtay xilligan uu goobjoog ku ahaado munaasabad lagu siinayay shahaadooyin ay tahay runtii maalin farxad ah maalimahaan u jeclahay waxay ka mid tahay maalimaha shaqaalahayga intii aan u aragnay inay wanaagsan tahay ee shaqadooda ka soo baxday inaan u mahad celinno runtii waa mas-uuliyadaha iyo waxyaabaha ugu quruxda badan ean jeclahay inaan ku raaxaysana waan u mahad celinayaa tobanka u horeeya ee shaqaalahaan u aragnay hormoodka oo kolley dadku haddii shaqo lagu jiro dad wanaagsanna waa jirayaan dad yar ka hooseeyaana waa jirayaan annagu wasaarad ahaan runtii shaqaalahayga weynaha dhammaantii waan u mahad celinayaa waxaan u arkaa shaqaalaha wasaaradaha ugu fiican inay yihiin xaqiiqatan guddoomiyahay adda shaqaalaha dowladda sharmaake axmed maxamed geele dacar ayaa dhankiisa hadalka qaatay isagoona si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaha mutaysay abaalmarinta maalmaha noocan oo kalena dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan waa inaynu isku maamuusno isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen runtii shaqaalaha dowladda anshaxmarinu lama daba socday abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambalyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn haddana waa goobanimo iyo guul ee dadkao dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan haddana shaqadooda aan laga dareemin cali xasan maxamed cali mareexaan wasiirka howlaha guud guryeynta ee gaadiidka somalilan ayaa dhankiisa munaasabadan si rasmi u soo abmeeray isaguna goobta ka jeediyey warbixin dheer oo ku qotantay ahamiyadda shaqada qaranka loo haya ay bulshada u leedahay iyo sida ugu qurxoon ee loo rabo in shaqaalaha wasaaraddani ay uga soo baxaan waxaanu bogaadiyey shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta ee lasoo xulay isla markaana sidii la rabay bulshada ugu adeegay shaqada wacnayd sanadka macnaheedu ma aha dee intii kale lafteedu inay shaqada sigsaagayeen laakiin si fiican oo hufan baa inta kalena ay u shaqaynaysay hablo iyo inamo iyo odayaalba laakiin si shaqadu dardar u yeelato qofka wax qabtay ee shaqo dheeraada qabtayna uu abaalgudkiisa u helo loona ogaado in qaybta shaqaalaha agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo madaxda kaleba ay soo bandhigayaan sida imika uu inoo sheegay agaasimuhu database ay shaqaaluhu yeelan doonaan macnaheedu waxa weeyaan shaqaalaha macluumaadkiisao dhan waa inuu ku jiraa wuxuu maalintaa qabtay baa ku jiraya activity oo dhan baa ku jiraya macluumaadkiisa kale iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan baa ku jiraya sidii imika laynoo sheegay xitaa waxaa ku jiraya xaaladiisa caafimaad iyo dhiiggiisa haddii wax addii emergency yimaadaan waxaan filayaa wasaarad kale oo waa tii ugu horreysay baan u malaynayaa ee wasaaradaha dalka waa taa lafteedu waa waxa kulaaladkana waxaa halkaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin sidii ay u kala mudnaayeen shaqaalaha wasaaraddani tallaabadan ayaa mid ifafaalo horle u noqon karta wasaaradaha kale ee dalka isla markaana ku dhiirigelin karta in shaqaaluhu si ay u kobciyaan shaqadooda iyo adeega ay bulshada u hayaan sidan oo kale meel fagaara loogu soo bandhigo abaalmarinta ay ka mutaysteen qaranka o faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa